qurux kudhigle ugu dambeyn waxaanala xaqiijiyey inuu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada london <simitation> ee dalka ingiriiska waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey dadweyne aad u fara badan oo soomaaliyeed kuwaasi oo aada ugu farxay imaanshihiisa magaalada london ee dalka ingiriiska qurux kudhigle ayaa dhowr saacadood ku jiray safarka qaatay <simitation> ee uu ku tegay dalka ingiriiska soomaali badan oo ku suga dalkaasi ayaa aada u sugaysay imaanshaha qurux kudhig leh ee dalka ingiriiska balse ugu dambayn waxaana la xaqiijiyey inuu caga dhigto garoonka diyaaradaha ee magaalada london haddaba muuqaalkeena ayaan ku eegi doonnaa arrimahaas oo idil balse marka hore waxaan ka codsanayna subskraib janaalka saarto oo aada gabaleelka foroto si mar weliba aa u hesho warbixinadii ugu danbeeyey halkan aan ku soo gudbinno dad ku sugan magaalada london ee caasimadda dalka ingiriiska amba yu k waxaynoo xaqiijiyeen ugu danbayn in qurux ku-dhiigle uu tegay dalka ingiriiska safar dhaw saacdood qaatay ayuu hawada ku jiray isagoo ugu danbayn ka dayay garoonka diyaaradaha ee london dadweyne aad u fara badan oo soomaaliyeed ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey qurux kudhiigle in kastoo ilaa i hadda aan la soo badhigan muuqaalada iyo sawirrada soo dhowayntiisa da dadka ku sugan halkaasi ayaa la sheegay inay mar hore isdiyaariyeen welibana ay u diyaargaroobeen soo dhowaynta qurux kudhig le oo markii ugu horraysay meel ka baxsan kenya tegey oo ah qaaradda yurub qurux kudhig le waxaana la xaqiijiyey inuu aad u daalnaa oo ay suurtogeli weysay in wakhti badan uu la qaato dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey balse nasiine kadib ayaa la sheegay inuu si weyn kaga soo muuqan doono baraha bulshada isagoo faafaahin dheeraada ka bixin doonaa socdaalkiisa intuu qaatay marxaladii uu la kulmay intuu safarka uuku jiray iyo waxyaaba kaloo dheeraada sida dadku dhow aynoo xaqiijiyeen mid ka mid a dhallinyaerada soomaaliyeed ee ku sugan magaalada london ee caasimada dalka ingiriiska ayaa si weyn u soo dhoweeyey qurux kudhigle waxa uuna sheegay inay u baahan tahay magaalada amba guud ahaan dalka yu k qurux ku-dhigle uu ku tilmaamay inuu yahay shaqhsi caana welibana dalka welibana soomaalida aada kaga farxiya waxyaabo madadaalahana u soo bandhiga waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ingiriiska u yimaado qurux kudhigle welibana uu arki doono xaaladaha kala duwan ae yaalla dalalka ku yaala yurub maadaama uu ka yimi qaaradda afrika sidoo kale wuxuu ugu bishaarieyey in dad ku sugan ingiriiska ay aad u jecel yihiin madadaaladiisa iyo waxyaabaha uuku soo bandhiga baraha bulshada waxa uuna sheegay in uu ka filayo in halkaasi uu ka sii wadi doono ka quslinta dadka iyo sidoo kale inuu ku soo bandhigo waxyaabihii looga bartay inti uu ku sugan yahay dalka ingiriiska mybraad qurux kudhiigle dawana nolli de lejan ku soo dhowow u ke magaalada waa magaaladaadii in kastoo qorbo tahay rafaadkeedu badan yahay daal socod iyo soo jeed fara badan oo ku sugaayo waa ku soo dhowoyahaynaa midda kale meeshaan qosolka waa laga ogol yahay dhoola caddayta waa laga ogol yahay farxaddan waa laga ogol yahay soo dhowow saaxib si toosa wuxuu u tegay dalka ingiriiska deegaankiisa rasmiga ah waxa uu noqon doonaa london oo caasimada dalka ingiriiska ah waxaa la filayaa qurux kudhiig leh in bog cusub oo noloshiisa ah uu kaga biloawdo dalka ingiriiska dadka halkaasi ku sugan ee aad ku soo dhoweeyey ayaan u rajeeyey in sida ugu dhaqsyaha badan uu ula qabsan doono xaaladda iyo guud ahaan nolosha ingiriiska maadaama ay tahay markii ugu horreysay in meel ka baxsan afrika uu tago ingiriiska wuxuu ka mid yahay waddamada aad loo daneeyo tegitaankiisa dadkuna ay aad u jecel yihiin taasi oo kuw muujinaysaa in dad soomaaliyeed ay jiraanoo aad u fara badan kuwaasi oo ila hadda ku taamaya in dalka ingiriiska ay tagaan qaarkood way u suurtageliyladahay halka qaar kalena ay u fududaatay oo ay tageen dalkaasi qurux ku dhigle ayaana qayb ka noqday dadka soomaaliyeed ae tagay dalka dalk in ingiriiskaa si, lalad cusub ayaa kaga bilaaban doontaa waayihiisii qaaradda afrika ayuu guud ahaan bamac salaameeyey meel ka baxsan afrika ayuu noloshiisa ka sii ambaqaadi doonaa halkaasi waxay udub iyo baddig u noqon doontaa beg cusub oo noloshiisa ah isagoo aan la ogeyn inuu sidii baraha bulshadu uu ku ahaan jiray uu ku sii ahaan doono iyo in kale balse dadku waxay aad u rajayn doonaan in sidii uu horey u ahaan jiray inuu sii ahaan doono oo baraha bulshada waqti uu siin doono inkastoo waddamada qaarkood dadku markii ay tagaan ay hoolo kale oo shaqooyin kale ay ku mashquulaan oo aysan muhiimad gaar ah siinin ku dhex jirka baraha bulshada balse waa macquul in qofku waqhtiyadu uu kala qaybiyo oo uu qayb ka mid a waqhtigiisu uu siiyo baraha bulshada iyo inuu ka soo muuqdo waxaa aad u yaraan doontaa sidaan xog ku helnay in muuqaalo uu soo dhigo bartiisa youtubeka balse wuxuu dadaal weyn ku bixin doonaa inuu ka soo muuqdo barta tigtoga in layfyada dadku ay soo galaan waqhtiyada habeenkii ah taasoo qayb ka mid a noqon doontaa in dadku ay ku arkaan baraha bulshada waxa uu berbereeyey maariish oo sannadkan gudihiisa iyaduna ka tagtay afrika haddana ku nool kanada oo ah qaaradda ameerika isaguna waxa uu macsallaamiyey afrika wax uuna tegay ingiriiska oo ah waddamada lagu jeceliyaha adduunka in qof waliba uu ku noolaado qurux ku dhigleh dadku waxay leeyihiin si dhaqsi ay uu ula qabsan doonaa nolosha dalka ingiriiska balse waxaa jira dad dhallinyaro ah oo ka mid a jaalidda soomaaliyed ee dalka ingiriiska kuwaasi oo qayb laxaad leh ka qaadanaya in si wanaagsan ay ugu soo dhoweeyaan dalka ingiriiska oo uusan ku cidloonin inta uu ka fahmaeye jawiga iyo xaaladaha guud ee nolosha ee ka jirta dalka ingiriiska ayaa la sheegay inay ku dadaali doonaan inay faham guud ka siiyaan welibana ay garabkiisa noqdaan ilaa uu ka noqonayo qof ka kaaftooma dadka kale welibana magaalada la qabsada hadba cirifka uu doonana tagaa ku dhex mushaaxa magaalooyinka kala duwan ee dalka ingiriiska sidaasi ayay dad badan qabaan welibana ku taamayaan in xaaladuhu sidaas ay noqon doonaan oo aysan cidlo ku noqon doonin dalka ingiriiska amiin ayaa isaguna la filayaa in maalmaha soo socda aba balooyinka nagu soo fool leh in uu tago maraykanka hadda waxaanala xaqiijiyey inuu ku guda jiro raadinta fisihii dalka maraykanka hadalkaasi waxaa si toosa loga soo xigtay marish biyuty oo sheegtay in isaguna ammiin uu ka tegi doono kenya welibana uu ku wajahan yahay waqhtiga ugu soo dhow dalka maraykanka taasi oo ay sheegtay aba xaqiijisay in guud ahaanba noloshii dalka kenya saaxiibadeedii ay soo faaruujiyeen oo iyada ay bareejeeyeen dad kale oo baraha bulshada caanka ah oo ku suga dalka kenya ayaan sidoo kale xog ku haynaa in ay qorsheynayaan in iyaguna ay tagaan meela ka baxsan dalkaasi amba meel ka sii baxsan aan ihaahna qaaradda afrika qaarkood ayaa nala xaqiijiyay inay doonayaan inay tagaan waddamo ku yaalla yurub halka qaarkoodna ameerika ay aad u rajaynayaan amba kanada midkood taasi ayaana noqon doontaa in ay bilaabatay bog cusub oo guud ahaan dadka caanka ah baraha bulshada ay kaga ambabaxayaan dalka kenya gaar ahaan caasimadda dalkaasi ay nairobi ilaa iyo hadda dadku waxay aad u baadigoobayaan qaababka kala duwan ee dadkaana ugu suurto gashay inay dalalkaasi ku tagaan balse qaabab kala duwan ayaa jirtaa taasi oo dadka u fududaystay inay tagaan dalka hadba ay jecel yihiin ina noqdaan in kastoo wax walba nasiibka iyo calafku iyo wakhtiguba ay ku saamixi karaan kuuna sahli karaan inaad gaarto halkii aad doonto